كولا ملاشيات كسر حد قدبي اي كسر فيان انت سوي كذا ديال قسم الله الهي فضل جيسا الهي فضل جيسا وكذا انك لو استي ديال كساك انو كقادن موسى ملاشيات كيسا والله ولا قاري وكذا انك ودن ما شاء الله midnimadii Soomaaliya maanta waa soo noqotay wadajirkii umadda Soomaaliyeed maanta waa soo noqday heerasa siidayaankoodii waa ka sifeeyeen xadgudubkii lagu waday heerasa si maleeshiyaadkii ku soo xadgudbay waa ka sifeeyeen gaygooda ilaah baan mahadda iska leh ilaahay ka sakowna xoolaga xaqudirirka ah ee uu yar iyo gabdhaba leh ee heerasa si يا هير هرتي واي اسكال ما حدا ديال كاسي وحو بلا امي ساكا عرورتي افرتي سوح نمو يلو اسادي سوح لتوكن صدح ساعة عرض مكي وسعولي اي موسى سلقي دي سيو دم وانا لو وريقي وحالا لو وريقي سلقي مراقا وحالا لو وريقي كي دوة عدي وحالا لو وريقي كي عرع عدي وحالا لو وريقي كي حرقيا waxaa laga wareeyay kii sabakaab waxaa laga wareeyay kii dasi hawle kii yagoori kii guumays waxaa der taagan tahay muuse waxa maanta ku gaaray jab maahe waa eeb aadan waliga ka soo warsanay muuse waxa maanta soo gaaray jab ciidan maaha waa eeb iyo fadeexad la socon doonta taariikhda soomaaliyeenta ay qormayso oo dhan natiijadii ka dhalatay dagaalkaasi waxay noqotay in dambaanba goobihii la isku helay ay ku gacan sareeyeen xoogaga xaqudirka ah ee SSC iyo Hiir Harti natiijadii ka dhalatay waxay noqotay in Muuse lala wareegay gaadiidkiisii dagaalka ee ugu badnaa gaadiidka laga wareegay Muuse waxay ka kooban yihiin taangiyadii dagaalka beebayaalkii suugii teedi sabankii iyo waxa allaale iyo wixii uu ciidan ciidankiisa ku soo hubeeyey waa lala wareegay waxaa ka mid ah bm kii baa ka mid oo lagala wareegay ummadda soomaaliyeed iyo shacabka ssc waxaan u sheegayaa gaadiidkii dagaalka ee maanta halkaa lagula kala wareegay weli taariikhda soomaaliya kama dhicin awoodda ilaahay ka sakow idinkaa suura geliya in gaadiidka lala wareego waxa weeye guul baynu joognaa Muuse waxaa laga qabtay maxaabiis aanu tirada dib ka soo sheegi doono oo boqol gaaraysa maxaabiistaasi waxay isugu jirtaa kuwa dad qaba waxay isugu jirtaa kuwa dhaawac ah hospitaaladii baanu geynay waa daweynaynaa sidii garaadadu sheegeen ma gunnima dagaalamayno ma argoosanayno hadda hadalkaa dhegaysta shacabka reer SSC ma gunnima dagaalamayno ma argoosanayno argoosi waxaa inoogu filan guusha aynu maanta Muuse ka hantilay maxaabiista laga qabtay waa maxaabiis dagaal xeerarka caalamiga ah ee maxaabiis dagaal la marsiiyo baynu marsiinaynaa dhaawaca laga qabtay ee la hayo waa dhaawac maxaabiiseed waxay xaq u leeyihiin dawo iyo daryeel isla markaa la marsiiyo xuquuqdii maxaabiiseed iyo shuruucdii ay maxaabiista caalamku ay lahayd inta caalamka waa u sheegaynaa soomaali waa u sheegaynaa beelahan Muuse soo khaldayna waa u sheegaynaa beelahan aanu dariska nahay ee inamadoodii ku soo guray gooja cadde iyo hareeraheeda waxaad galabsateen baa inamadiinii gaaray haddaad ku faraxsanaydeen mafac allah sacaanood ku dhacaya haddaad ku faraxsanaydeen barako allah sacaanood laga barakacay annagu maanta waxaanu ku faraxsannahay guusha ilaahayna siiyey ee u nambarkan siiyey halkaa waxaa nooga muuqanaya magaaladii oog baa noo muuqanaysa ciidi nagama hortaagna
إلهي كسك وعدني أورتاجنا ما جرتو قيام تيارة يا شرف تيارة يا ما يحيى يا نبي أورتاجن إلى أن ما تدا وقت الله ما فعل هذا عنا أنا بركة إنه ما بركة إنه يا ديانة الله المارة ما دقاي عنه لا سعارة دقاء عارم ما إنه وكجو بيسنا رجوع عصمية إذا ما ده حقدرك إس إس سي هل أرتوا حالك كفرية وحين أبا أن عين إذا ما ده لقى سعر ما يارين كأودن إلا يسوق جيو حدودا سليمتا يوحي كش الشيء دفاع على الله كيو مركل الكل إلى يا إذا ما ده حقدرك هي أكبر حن مجارين كأودن أسوق بوحيان قومها وقوم هرية يدل كأن أنك دفاع عن عدي الله كريم إن شاء الله تعالى مركان سدارة يا هاي مركان سدارة ذل يا هاي كبق ما يا موسى سورة العليا موسى واحد انت واحد داي موسى وني موسى وني موسى وحلا يا هاي وار موسى ومعز يوم ما انتو كلو سوى دقتي ما حد ما سوى دقتي ما انتو كلو كبر كياف كي تاجي سي سيدي أورك الدعارة يا ما حد كده يفتي موسى وكبر كي ما حد كده يفتي إنا ما سوماليات وأنا عندي جو دولين وأنا عندي الكو دولين بعد نقص وقت يا نساك وين ركوا كينو وهيد انت واد انت وهي أنا قبنا واهينا وأنا بدادينا وردتك أنت كده من دابي لك كده أنا جيتك كأتو خلد ساي isdal baanu nahay ehel baanu nahay qaraar baanu nahay war dadkaas oo mar dambe muuse yuu soo khaldin waxaanu garanayna garta ugu dambeyntii deegaanada ssc waa in amaanka la sugaa waa in nidaamka la soo celiyaa waa in kala dambeyntii la soo celiyaa maxaabiista horaan ugu hadlay dhulka lala wareegay waa in amnigooda la sugaa dadka degani waa inay ogaadaan oo ku talagalaan waxa u yimid ciidamadoodii waxay u yimiina madoodi waxay u yimaadeen inay heeriyadii muuse ka dulqaadaan waana ku guuleysteen waxaan halkan uga mahadnaqayaa ilamadii iyo hablihii la baxay jamaahiirta oo bilaabay kacdoonkii buluugga ahaa ee dhagax tuurka ay ku soo bilaabeen dhagixii aa tuuraysteen ee looga jawaabay xabadda dhashiikaha maanta waa la soo aftaray xabaddii dhashiikaha ahayd jamaahiiray idinka xor ah idinka oo aan inaba dareemin wax uqdadiya caburisa intii nahadhay farxad ku damaashaada intii dhimatay waxaan leeyahay ilaahay ha u naxariisto intii dhaawacatay allah u booga dhayo jamaahiirtu ha noolaato ssc ha noolaato soomaaliya ha noolaato ha israaco soomaaliya waxaana ilaaway inaanu mahadceliyo maamulka iyo xukuumadda puntland dowladda puntland inaanu mahadceliyo maka ha fafayo waa ku mahadsan yihiin isgarabtaagii waa ku mahadsan yihiin taageeradii waa ku mahadsan yihiin wadadhawshadii muujiyeen waxaan kale u mahadnaqayaa dowladda federaalka ee soomaaliyeed dowrkii ay ka qaadatay qaraaraadkii ka soo baxay golihii ammaanka ee qaramada midoobay ee muuse loogu sheegay inuu xadgudub samaynayo waxaan u baaqayaa dowladda federaalka iyo madaxdeeda dowrkii ku aadanaa deegaanadan ssc iyo xuquuqdii dadkani ay lahaayeen inay ku soo dhowaadaan oo ay dadka kani ka helaan baan u baaqayaa haddii shalayto muuse iyo halka eraa ka taliya beentiisay noqotay ishuu bugta ay ku bikaacso reer ssc baa ka taliya iyagaa ka talin doona iyagaa joogi doona ilaa qiyaamuhu ka dhacayo soomaaliya ha noolaato ssc ha noolaato ssc ha noolaato ssc ha noolaato wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blas kaasoo aad ka heli kartid nus dolar ilaa iyo konton dolar haddaba macaamiil ku shuba nus dolar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed ku shuba 1 dolar oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed sidoo kale macaamiil ku shuba 2 dolar oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba 5 dolar oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda
sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel $30 oo ay la socoto 2200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo $20 oo hel $70 oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo $10 oo hel $150 oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS adiga kaafiye blast waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig hal ebir hal afar gees airtime xidig 200 afar gees reseller xidig 300 afar gees shirkada isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo